كدب جوان كيكا صوبحي دولاد الصومة عليا جارهان وزارد عافمات كي لغو جوجي ان دل كالكينو أفر شرابو سامين طبان دليي كاقا دال مركيا يو جيريو دين كدواد بقول عرورا أو دلاتي ودن كجان بيها يدعا قلبيت كاقارة دا أفريكا وزارد عافمات كا أيها الشيكتين تيادة دووين كان أي ليدتو تاسيو لغو غادي باريس لغو سميي سيدو كلان أي كجيران لبا مادو كيمي كاليس آه أو كبادن حدقي لو أغلا إن لغو درو أيضو تاسينا أي داليسي عافما درو أدو بحسن شرو بوينكا فرطا أهي دالك لغا ممنوع أياك لا برمتزين كوفيك اسمالين بيبي ما كوف بيبي يسيدو كلان ماغري كوا سيو أي سو سارتي شركات لغا لي هاي دالك إنديا هادوا شابي لو كورغلي ساقو آنكا صواب حي أيا دباقلكو سميسي شرو بوينكا إن أي ودن كيالان يا إنكالي waxaan baaristu ku ogaanay in weli aan dalka la soo gelin dawooyinkan oo ay isticmaalkeedu ka digtay hay'adda caafimaadka ee WHO hasaatay intii aan ku gudujirnay diyaarinta warbixintan waxaan ku ogaanay in kuwa u dhigma sharoobooyinka la mamnuucay isla markaana ay soo saareen shirkado kale ee yaalan Soomaaliya sida uu sharaxayo Dr. Amin Samakaalo ah dhaqtar ku takhasusay cudurada caruurta maalmahan waxa jiray dawooyin kamida daawooyinka caruurta la siiyo isla markaana loo siiyo qufaca oo dhibaatooyin lagu arkay sida hay'adda caafimaadka adduunka WHO ay sheegtayna afar nooc oo sharoobooyin ah oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Hindiya waxa wasaaradda caafimaadka ay ugu digtay howlwadeenada caafimaadka isticmaalka daawadaas waana ku baraarugnay sidoo kale bulshada waxaa la rabaa marka ayakana in maadaaba aysan si rasmi hadda data looga soo saaray aysan jirin anagana baaritaan aan sameynay oo noo gooniya hadda kambanigaas productigiisa magaalada ama waddanka Soomaaliya magaalada Muqdisho gaar ahaan ma laga helin intaan ka ognahay oo anaga aan dadaalnay laakiin waxaa yaala daawooyin u dhigmo aad u fara badan farmashiyaashana laga helayo meel kastana laga helayo oo goob kasta oo caafimaad iska yaalo bulshadana laga yaabo inay wali isticmaalayaan Dr. Amin Samakaal oo hadalkiisa sii wata ayaa uga digay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan waalidiinta inaysan isticmaalin daawo uusan u qorin dhaqtar isagoo kula taliyay inay ka fikiraan xaaladda caafimaad ee caruurtooda fadlan hooyo iyo aabe cunugaaga ha siinin daawo uusan dhaqtar u qorin daawo uusan dhaqtar qorin maanta hadda waxaa arkeynaa in la soo sheegayo sida social media la dhex wareegayo dhibaatada ay keentay daawadaas oo ah daawo qufac uu loo isticmaalo Soomaalideena haduu cunuga qufaco farmashiga la aadaa daawada waa laga soo iibiyaa laakiin waxaa laga yaabaa daawo laftirkeedii problem uusan ku jirin daawadan waxay leedahay kimikaaliskii dhibaato keenayo ayaa si qalad ugu jiro oo ku badan oo xadiga loogu talagalay ka badan yihiin oo dhibaato qofka u gaarsiin karo u dhimanayo laakiin mid kimikaaliskeedii saxan yihiin waxaa laga yaabaa hadii cunuga u baahneen la siiyo ama si qaldan loo isticmaalo ama ayada laftirkeeda overdose laga siiyo inuu cunugii naftiisii dhibaato gaarsiin karto halka faa'iido laga raadinayo mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan kula kulanay goobaha caafimaadka Muqdisho ayaa arintan wax ka weydiinay gaar ahaan sida uu aragto dawooyinka dalka laga joojiyay hooyadan ayaa u mahadcelisay dawladda waxayna ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed ee dawooyinka ka shaqeeya inaysan sharoobooyinkaasi dalka keenin iyagoo u diirnaxaya mustaqbalka caafimaad ee caruurta Soomaaliyeed annaga wadankan wax la soo geliyo caruurteena siisanaa wax aan ka maqaana ma lahan maadaama dawladdu ay daawooyinka qaladka ahayd ay arkeen waa u mahadcelineyna dhaqaatiirta Soomaaliyeedna ayagana aad ugu mahadcelineyna waayo ilmaheena annaga wixii daawada waa iska siinaa waxay tahay ma naqaano dawladdan aad ay u mahadsan tahay dhaqaatiirtana aad ay u mahadsan yihiin waxaana ku codsanaynaa dawladda daawooyin aan markaasi fiicnaan inaan wadda kale soo gelinin ee naga qabtaan daawada daan maanta aqoonteeda anaga aan lahaynin farmashi inta laga tagla iska soo qaato cunugi la siiyo dhib ay u keeni kartaa waxaan kala tali lahaa inay dhaqaatiirta la xiriiraan cunugaas daawada ku haboon ay siistaan Soomaaliya ayaa kasoo kabanaysa burbur xoogan kuwaasi oo ka dhashay dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay kuwaasi oo lagu waayay waxyaabihii aasaasiga u ahaa xagga nolosha sida horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada dowladda Soomaaliyeed ee curdanka ah ayaa iminka dadaal ku bixinaysa soo kabashada adeegyada siyaasadeedu ahaa nolosha ayaa Nur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho